waxaan ka codsanaynaa haddaad noosha oo fariinteen ay kusoo gaarto waa kuu baahannahay walaalo ayaa un baahannahay aabbaan weynay adigana waa ku weynay marka waxaan kaa codsanayaa in aabbaa noo timaado oo haddaan nooshahay la soo hadasho haddii ay nooshaha ismaqlayseen haddaan nooshahay oo fariintan ay kusoo gaarto in aana la soo xiriirtid oo codkaaga ay soo gaaro saan ugu qabowno annaga dhan ooyintu mararka qaar nafsi kuu noqonay waxay la oynaysaa gabadhaa oo keliya ma ahan in aabbaheed nololi geeri lagu waayay badda uu ku maqan yahay soo kaluumaysataa iyo in walaasheed la waayay laakiin eeda tirsi kale ayaa jira waa la kala qariyey iyada iyo walaasheed waa loo hanjabay mararka qaarna waxay leedahay waa ka shaqaysa waayey xanuuno badan oo si qalbiyan ugu dhacay xogtaas ayaan rabaa inaan idinka dabageeyo salaamullaahi calaykum saaxiibayaal kulanti wacan oo wanaagsan idilahantiinba meel kastoo aad joogtaan soo dhowaada waa mar kale iyo barnaamijkeenii baafinta baadigoobka ummadda soomaaliyeed ee ilintir anigu waa cabdilcasriil adiguna aalaab waxaa tahay la jiraha iyo la joogaha barnaamijkan waana kugu faraxsanahay inaad ila socoto balse haddaad tahay qof cusub sabskraab dhee dad badan saan u caawino haddii aad tahay qof cusub muuqaalkan sheergaray oo meelo badan gaarsii kuwii kaa horreeyay way sheergaran jireen meelo badan ayay gaarsiin jireen way nagu xirnaayeen soo dhowow walaashay magacaaga deegaanka aad naga soo booqatay iyo xanuunka intaan la-eg ee maanta ku haya cabdicasiisu waa dhowahay maanta waxaan kaa soo booqday gobolka shabeellada dhexe gaar ahaan ceelasha biyaha ee duleedka muqdisho gobolka shabeellada hoose shabeellada hoose ha waayahay yaa kaa maqan oo abaadi goobaysaa waxaa iga maqan aabbahay ani i dhalay marka hore magacaaga dhammaystiran noo sheeg magacaygu waxaa leedaa farxiyo cabdulqaadir sheekh maxamed cali farxiyo waxaa ii sheegtay in marna uu maqan yahay aabo sidoo kale waxaa hordhacan noogu sheegtay in walaashaana ay maqan tahay ma isla maqan yihiin mi siyaabo kala gooni ayay u maqan yihiin siyaabo gooni ay u kala maqan yihin labadooda isku dhinacna ma jiraan labadooda qofma meel ayaan ku tabaynaa aabbaan ku horumaraynaa aabbahaaga kaa maqan naanees ma lahay magaciisa oo dhammaystiran iyo naaneesiisa noo sheegto naanees lahaa aabbahay waxaa leedaa cabdulqaadir sheekh maxamed cali ninaastiisana wuxuu ku magac dheeraa oo dadku badanaa u yaqaaneen timajilec timajilec aabbaha sii lagu waayay aabbahay wuxuu ka mid ahaa doomankii kulumaysatadan xamarweyne doomanka ka shaqeeya oo kaluunka ayuu ka mid ahaa oo ka shaqaysan jiray waa gartay oo annagana nolol maalmeedka nooga raadi jiray marka xilligii cabdiqaasin ayaa la waayaygeeri haya 12 nin iyo ayagaa laisla sugaa ilaa deer waa muddo fog waaye oo 20 sano hadiisan ya 21 sano ha 21 sano waa lagasoo cabdiqaas kasoo wareegatay aabe badda isagoo ku maqan maa la waayey mise soo shaqa tagay waa la waayey qaabkeen igula sheegay lagu waayey kalumaysad maxayda sheegeen subaxuu annaga gurigeena ka tegay horta nolol iyo geeri noogu dambeysay cid dambe oo qaraabada oo aragta ma lahan laakiin dadka kalumaysada waxay yidhaahdeen 12 nina ahaayeen markay doonta raaceen dibna uma soo laaman wax dambe oo xataa badda dhexda ku sheegan lama arko oo 12-koodiiba 12-koodiiba haya doonta ay raaceenna bulaalayaashay ku magac dheereed oo shirkada iska lahayd bulaalayaasha la yidhaahda haya marka hal maraa ka maqalnaa isoo nimankii la socday niman ku heeb ah oo loo malaynaa in ayaga yihiin dalku cumaan haya wax xaqiiqana ma hayno waa gartay wax raadin oo aa samayseen maya anigu markaan ka hor waa yaraa oo hadda markaa soo weynaadana waa raadi in badan waa waaye ilmahana anaa u weynaa inta joogta waya aabe soo horba laga hayaa maya waayahay aabe sidaa ii sheegtay kalumaysatu ahaa markuu baxay aabbii hooyo misla joogeen oo mis waa kala maqnaayeen waa joogeen aabbii hooyo hal meel ay wada deganaayeen reer buuxa ahayn waxaana deganeen wardhigle meeqa caruura ahaydeen aabba markuu tegahay waxaan ahayn 5 cunug waa gartay waa ka xumahay waa raadinaynaa insha allah dadkuna way ku caawin doonaan aabbaha marka meel hadda aad isleedihiin uu ku dambeeyey oo aad ku ogtihiin ma lahan maya meel aan ku ogna aan isleeyahay meeshaasaa loo raadi karaa aabbahay
قف علاش كجراي مجرم الكاست وندي وفرحي إن شاء الله والله
dadkaas maqnaashood aad ayay ii dhibtay maanta dadan ma inaan shaqaysto oo maanta wax qabsado waxaan arkaa nin masaakiin oo waalan oo jidka maraa waxaan isleeyahay amuu aabahaa yahay dad waxaan arkay dadka ku maqan yihiin ma 12 maanta waxaan raadinayaa dad dadkooda ka maqan waxaan leeyahay ama adinka tihiin dadkaas dadkaas magacaas magacaas baan leenaa dadkaas dadkaas ma tihiin marka ilaahay idinkiis hadday nool yihiin ilaahay ii soo fududee inta ka badan ka uusin mar rabno waxaanu jino waa iska soo koobeynaa muuqaalka hadii isin jir wax kale aanu sheegayso may waxa inoo bis ma jiro maamada gabadha haysta afarin u faraaya sudun sun qof jiro qof haysta karta ma la shay dadku waa la yaabaa inuu wal haysta sudun sun qof jiro may waa la nooshahay oo arintaas u gudbineynin inaan raadinayna waa ogtahay xogta waa isla hadalnay laakiin waa loo gudbin oo waa safarinta la gaarsiin ma ahane gabadhu waa gabar joogto oo loobo bis waa dhamaatay waa kulli muuqaalka hadduu gaaro walaasha wax badan ida ogaa doonto waa maasan tahay guud ahaan muuqaalka inta ayaan kusoo gabagabaynayaa intaan dib u kulmayno waxaan idinkaga tegayaa sidaasi nabadgelyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.